السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدا وديا الملك استو ادوني دك جوكتان هلكن وا يونيفرسال تي في استوديو ان كلين هي مقالده هرغيسا iyo wala barnaamijkeena falanqaynta todobaadka caawa waxaanu ku eegi doonaa isla markaana aanu kula fuguri doonaa xuska sanad guurada kontonaad ee kasoo wareegtay markii la qoray afka Soomaaliga sanadkii 1902 hadaba marxaladaha uu soo maray sidee lagu qoray iyo waliba waxyaabo badan ayaynu iska weydiin doonaa caawa barnaamijkeena waxa inoogu martiya aan midigta ka bilaabo guuleed Muuse Galaal Saalax Aynaashe Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Abwaan Yuusuf Shaacir Cabdi Goodabees oo suxufiya isla markaana si weyn Soomaaliga ugu taxaluqa waxa kaloo inoogu martiya Cabdi Salaan Muuse Galaal oo u dhalay aabihii qoray afka Soomaaliga dhalinyarada kala duwan ee jaamacadaha iyo aqoonyahanadana ku soo dhawaada waxaana barnaamijkeena fududeysay shirkadda Dahabshiil Group Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed waa hagaag marka la soo dhawaada daawadayaal aynu ku bilowna sidoo Cabdi Rashiid sheegay Cabdi Salaam Muuse Galaal oo aabihii ka mid ahaa raggii qoray afka Soomaaliga siday ku timid qorida afka Soomaaliga waa habeenki igu horeysay aan soo fadhiistay ee aan ka suulay waxaa igu kalifay inaan soo fadhiisto waxaan soconaya adduunkan maanta soconaya iyo dhibaatooyinkan soo gaaray afkii Soomaaliyeed iyo sida aan aqoontii aan loo haynin inaan la qaybsado intii aan ka ogaa iyo wixii aan ka ogaa labada arrimood baa igu muhiimsan saddexda arrimood aan doonayaa inaan gudbiyaa ee aan caawa doonaya in ay dhalinyaradan jaamacadda ogaato oo ay qaadato caawa iyo ummadda Soomaaliyeedba waa saddex arrimood weeye halkan waxaan ku hayaa laba riboord waxaa la qoray mid 1916 waxa weeye sooyaalkii uu soo maray taariikhdii Soomaaliyeed waxay ka jawaabaysaa yaa qoray oo jawaab la wada ogyahay oo la qoran oo ka diiwaan gashan adduunka iyo dalalka United Nations-ka intaba ay gacanta ku hayaan oo laga heli karayo internetka waxay ka jawaabaysaa yaa qoray goormaa la qoray ya oo iyo sidee loo qoray habkee loo maray in la qoro yani saddexda arrimood sidee loo qoray bal afka Soomaaliga amba sidee ku timid qorida afka Soomaaliga walaa waxay ku timid horta baahi bay ku timi loo baahday siyaaro kale oo aad u fara badan afkeen Soomaaliga wuxuu ka mid yahay afafkan carabiga horta af ilaahay ummadiisa u soo saaro af carabiga ugu qarisan ama ugu qaarisan waayo waxyaalo badan baa lagu eegaa soomaaligu haddaanu isaga la tartamaynin oo aanu isagoo kale noqonin wuxuu qari u yahay sida carabiga oo kale ayuu u yahay dadkii bartay ee ishiiri ha la qoro ama maxaa loo qoraya ama sidee loo qoraya waxay dib u raacayaan afku hiduu leeyahay dhaqan buu leeyahay dhalashuu leeyahay dhimashuu leeyahay intuba afku waa ka qani waa wax aan laga gayoobaynin ilaahay naxariistiisana allah siiye aabo maalintii uu bilaabay wuxuu arkay ma baran af soomaaliga isma odhan af soomaali qor isagu markuu arkay hidihii iyo dhaqankii iyo traditionkii iyo sidii loo qaybinaya ayuu wuxuu arkay waxaani wax adduunweynaha ka ibsamaya inay yihiin wuxuu ahay inaan adduunweynaha haddaanay kaba horeydin inay la mid yihiin markaas wuxuu jeclaystay inuu isagu wixii ururiyo ururiskii uu ururinayay ee uu gabay iyo geeraar iyo
ماه ماه يعيار سومالي يدكتر دو سومالي ومربا ميد وروني أي كفر بطي وآد كفر بطي وهنكري واي وحين قلت مركا إنه بدلو أفكار أما إنجليسي أما عربي إنتي سبدل أفكار إنجليسي وبدلو وحي وبدلو كريه مركا آد كفر بطيان وحصوب حي باري الرأي الوهي هذي شرية ريكورد دي ووينا كيبو إسنا آد استعمال شرية والي كان وكو عابوها سوو عابو مريو سوق مريو هيستبالها markii inta ay qadada wuxuu yiri may marka wayna jooga waa inaan bilaabo afar dowladda afki Soomaaligu afki Carabiga ayuu bilaabay dhowri ka tog dhowri afartankii labiyo kontoki markuu soo gaaray wuxuu ogaaday afka Carabigu inaanay ku suurta galeen in af Soomaali lagu qoro sababa jira awgood waxa jiqeexaya dhibaatooyinka intooda badan reportadan halka ku qoran ayaa qeexaya laba sabab oo qura ayaan kasoo qaadaya waa mid shaqalka dheer ya shaqalkan dheer af carabiga waa ku qorsoon waayay shaqalada lixda shaqal ee shanta shaqal ee shaqaladan gaagaaban iyo shaqaladan dheer carabiga waa yeyna way dabooli waayeen af Soomaaliga marka aad af carabeedkii qorto oo aad af Soomaali ku qorto ee aad istaraad adigu hadhu akhri ay dhibaato weyn noqonaysaa si aad wixii aad adigu qortay inaad akhrido ya shaqalka dheera waa la weydiyay bari uu intii uu qorayay siyaad barre iyo tooradiiba u yeedhay iskoola booliisiga bay sameeyraado markaas uu yeeray booliska uu muuso waa afkan dheer iyo afkan shaqaladan dheer iyo waxan dheer iyo sidoo loo akhriyaa sidee isee isu keenay yani afki Soomaaliga waxa tan inaan kaptana waxa joogay waxa laali wixii major ka sareeyay oo dhanba joogay tooradii oo dhan major askartii oo dhanba joogtay midna joogay soo kasum halka ay ruuxad ku qortaa masajid kasu qore markaasuu yiri marwaas qor markaasuu marwaas qore markaasuu yiri shaqal dheer ma aha marwaas ah marwaas shaqalka dheer ee ka saar ya waa yani dadkii joogay meesha joogay wax barqaati fureen maanta asaasiyad baraka ayo ka qaybaysa markaasuu yiri muusow inaa wad kowdi waan kaga yoon min oo ku soo noqonana caawa taariikhda ku la fukurano dib baan mikrofoonka ku siin doonaa waxaan abwaan yusuf ismaan abdulle een abwaan afkan soomaali een dadkeena muxuu tareebaa sidee ma faa'iido intee leeg buu soo kordhiyay afku dawa laban qodob ku taagayo midna waa ku hadalka midna waa qoraalka ibnu cabdi salaam wuxuu uga sheekeynayay qoraalkii iyo maraaxilka uu soo maray musaq galal ilaahay in ajar ka siiyo hawlada dambi dhaafo wuxuu hormuud u ahaa ragii af Soomaaliga qoray kaliya ma hayneed laakiin rag badan laba bayd baad salaad ku filan oo maray isaga gabyo wuxuu yiri waxaan ahay nimu ilaah u diray dahaba sayde ruka hadlay dhaqanka iyo afka mar cali suqulaa yiri in waad gudatay muusa xilkii kula gudboona labadaasiba waxay marxaati u furayaan kaalintiisi marka xagga qoraalka anigu caawa Cabdisalaam ba qoraalo badan ayaa waxa hayo oo aan u deynayaa waxaan ka hadlayaa in xagga ku hadalka labadaba horta mushkilad ba haysta afka ku hadalkiisina mushkilad ba haysta qoraalkiisina mushkilad ba haysta marka ku hadalka afka muddo dheer baa lagu soo hadlayay oo afku af hodana buu ahaa oo suugaan buu ahaa waxa ay raadaan qoliyaha wax daraasaya afku intii uu miyiga joogay nolosha miyiga dhisnayd marka laga yimaado boqolkii sano ee u dambeeyay afku istifaac iyo afafka la uma imanay laana maxay yaray waxa noloshii soo noob ku xeerayd wixii sibay ahaayeen afka waxa dagaalku ku bilaabmay markii magaalada la soo galay ee dawladdu hirdhismeen ee waxyaabahan dibadda inoo yimaadeen ayaa afka dagaalku xoogiisa ku bilaabmay luqadda carabigu ee xagga diinta inoo soo raacday waxa kale inoo soo raacday ganacsiga labadaas inoo soo raacday marka luqadda carabigu saameyn bay waligeed ba afka Soomaaliga muddo dheerba ay ku lahayd waxaad su'aal kugu filan imika duhur baynu nahaa sooma iyo casar iyo makhrib iyo cisha intaaba maxay nagu khasbay de salaadii la tukanay anagu waxaan lahayn dee hadh soo kor casar liiq gabalgaaban fiidkoo kale cawadaran caweysin barqo dee waxyaabahaasa nagu lahayn aroor af Soomaaligani waa kaa
لكن إريا كلو أن عربي هاي نو كتيرة كهذا الكعف كي يقرن تبا وكتيرة أنا بضبة أي واحد شيء جاي سيدا حق عربي جو ناس صار عاي وكان أي مركان يدحك الآن يا واحد صبابي أفكك كلا حتى أفكك كلا هرت أفكك عربي الدين تدوى نو خص بيصح وانا قاعد كوري سحور تبا إيمان الساعة سكدي با إيمان الساعة صلاة تبا إيمان حق الدين ته حق الله بضبة واحد جنا عسقو ناس صار عاي وحياة إنه معامل الله حي لا بضبة سبع عربي جو ناس كاني marka af arabiga haddii ma ka soomaaliga aad yara baado mar walba waxa ka hor imaanay intaaso arabiga su'aalaha waxa kugu filan deey su'aal iyo jawaab aan halka ka yara afku wuxuu ka kooma saddex arabo waa gaala oo boqolkiiba 72 af arabi oo boqolkiiba 20 iyo inta soo hadhay oo ingiriiska ku jiro oo hindi ku jiro marka dadkii afka taariikhdiisa baaray أنت أقول بدني هذا، أما أينو كهذا لا، وحوي إنه جيمي وقالا. قالا وأرما. وقارا ما أقول عوي قبيل كم إذا أرما ذا، ويا. وأبو يقول إنه أرما، أن كوسي حوشي، وحنو يقول إذا كم أفباك وهذا شا، إن أنا جا نجى قاتل، إن عرب ذاك سوق هذا تاني. وح وأنا لما أقولن بابل الله قصتهم بوري، دي أفكم هذا شا. هل كان هرقي سام أنا سبحان الله كوشاء نمان تبلغين هو خروج ميز كل دون هيجان أبغى يا رياب بدنا نروح قاعدا رياب ماذا رياب بدنا نروح قاعدا رياب ماذا وين إمكى غاري هينو نقانا غاري حنا كبرد النظافة بدنى لقوا أمانه غاري وأرمو يقوح في عمري هذا غاري إما كإيران كل شيء يضط كلهم قرنا يو أفسام على الموديو هبو طبعا هؤلاء بعض استعماله هبو هبريرو للسوق قبيه بعضت كوه حيستا لكن ما سيدي ساسو أرام كويا هبو يقعوا يقعنا هو يدود ولا شود إيه هبو مركو سكوير دوات إننا قلنا هبرير بيرون شري مركو سادك حوقات إن هبرير تيون تلسوق قبيه هبل لا ليه هاي أرام هذا مركو ويدي وحقوله أنت أنا قاله هبو مركو هبرير بيرون إننا قلنا هبرير بيرون هاي لكن يا كواسي بعد ما شوي مكهوا عشان وقاعدنا. مرك أفك نوح بهي هي. أفس مالك. ده مرك عندنا على جاي حق هذا. ده أفك هذه شر دولة لها وكل شيء هاي. ده بربر كده عيون بو أفك نقيم. اللي واتي سمر دنتي. دولة دي واتي دنتي. وحيد دم بده هرت بوي أنا دي. ده سمال سمال واتي دنتي دولة دي. دوميستي بربر كده ما دخل دعي. أفك نده قيم. أيو كان نقضي. وعدة رياشة أما دي دولة كور حيسا أما إيري بحن لو سميه أما عدة بس عطاه دي ما جرتو إما كان واحد بكسي دري وحي بكسي دري دي تكنولوجيات وهذه هي دي وضعتها أيا سوك رديو نليرا دا بوحا بكسو دري صد إيو كوا أنكو مو جرين بي بي دي إيو تاو إنو كسو نقل دونا حق الدنبينو كقور حمد دونا بلوحا بدلي تي هوري عبدقو حاكو داري لهاد بلادو بي انتا تي بقول كيف الصغار يسقاسون كي يدوني. وين؟ أفك الصومالي قال نروح نمسينه. إن ملني بأذني لك وهذي كلام كهذي. هدي أنت صالح سوق عرو. إلهي وحى أبوري وفكك أبوري لما يقف يجوه ري. تدك حاوي أذ بيمودي أنا ده شنده كي ما دين ولا يبو. وين؟ وقابل يهابيل. وين؟ لما ضاير أف معنى كل يهيم بأفك كلام كهذي يجره. وين؟ وقاب كن رش الله إيلني يحب كن له إيلني. هبا يوسف قال يوسف حلو أرام أرام ما هو الصومالي أرام ذا قاتي أنا وقبل جاري ذا أنا جاري بهيدو قبل وناكسون وناجيب قاتين أنا إيجا قاتين هب هبر مركز مقصو وها يلا بابا يلا أنت نحنا كاتش طوى هبر وتي هبك كبري سوى هو وإري الصومالية أرام يا شهادة شيء تانجني كنا تورا ما هو الصومالي رسمي أرض سبحانك يا عظيم أرام ذو أنا وحنا إيجا قاتين أفكر أدونك هذا أفكر الصومالي هذا نفعله بكو الله واحد هذا أم اللغات وأفكر أدونك. أول تست مني قديمها هذه عاد قصود تاريخها هردي كورها من قديمها. جسبل أو كتابة سنت أندرو سنت ماتيو سنت تورسي هذا طورته. آيات بقول تدوات اللي بقول تدوات نستدي أول تست مني قي آيات 4.2 تين نيو تست مني قديمها هوري واحد كل شيء جيان نبي عاد إنه كده إنه أوجو هاي تمال لورنتري. هو يدين السيلة لورنتري تمال يا السيلة الله بده معنا على دويدا كلام الله. كتاب كي من عباس لوح اللي يروح ولا يهي بقابل هابيل وح كود البنك اللي هذا جريات وحاصل اللي مو الصومالي المني بقى دبا كل هذي مين أفسد بقى كل هذي من المركب.
horta taas waa taa gaari iyo haba waa laba erey oo Soomaaliya oo rasmi ah oo jira habar yar haddaad maqasho waa tii habka ku biraysay oo yar waa hooyada walaashid laakiin habo habo waa la soo gaabin karaa waa tii ku habaysay maxay habtaa miyaana hooyada haddii ay ilato oo kala habarintaa ku habaynin ta ugu horeysa ku habaysa miyaana ahayn markaad ilma yartay naas nuujintii deys waa ta ku habaysa marka habo halkaasay ka timiye aqoon darrada soomaalida afka soomaaliga ka haysata ayuu kooriya luqada kale ku jira war luqad kale ma iguma jirto wixii aan ahayn technology-yada microphone computer adduunka oo dhan baa la yidhahdaa mic computer waa af guud oo waa aalad ii timi markaad sidaa uu sheegayo yuusuf shaacir way ku jiraan luuqado kale sida carabiga hindigoo kale oo iminka gaadhiyo kale ma gaari waa gaari marka ma hindigaynu ka soo qaadna mise iyaga inaga qaaday iminka hindiyi maynaan tegi jirin gaadhigu markuu inuu yimida gaadhi buu inuugu yimi gaari maynaan lahayn ma ahaynaa tirahdo wax loonu bixinaya le maad lahayne luqad maaha luqad baa igu jirtaa magacu kuugu yimi deele waa wax dhaqankaaga ka duwane ayaa kuu yimi ood u raacaysa iminka telefishin marka la eego adduunkao dhan soo telefishin lama yidhaahdo maxaa wadda loo magaciisi ula bixi waaye because waa aalad kuu timi oo aanad garanayn waa technology-ed kaa heer sarreysa adigoonad ula imanin aan kuu sheego waxaad odhanaysaa sabti axad isniin salaase arbaco khamiis waa carabiga dadkan iska yeelyeelayay dadkiibaa marka horta ereygan ilbaxa la yidhahda waa maxay waa qof ishiisa intuu bixiyey la baxay waa nin dhaqama kale soo arkay un ilbaxa lagu sheegaya haddaba dadkii dabadaha inaga tagtay waa mid walba isidhi malaa waxaanaa wanaagsan u tii sii baabiyey sidaynu wax walba isaga horeysayno soo rogo koobin laabin laabtako koodaar hakis hakis bila miyaa maqasheen waa toddobada erey ee soomaaliga ahaa ee maalmahii aan lahaan jiray waxa bedelayn inuu tacalabta yaro tagay waxoogaa lacaga la yimi baa koonaya yo musabti baan ku imanaya isagu wuxuu af qalaad aqoontu maaha ba hore loo yidhi markaa nin iscaawa haddaan tago argentine oo aan erey soomaaliya kusoo arko waa isla tobingi markaa kusoo arko intuu kuu yimaadaabuu koonaya ereygaasi soomaaliya waa argentine warshe labada argentine tagtay maxaad ereyga iga bixisa laakiin cabdi cabdisalaan muuse siduu sheegay afka marka la qoray boqolkiiba toddobaatan oromo iyo hindi wey halkeed ayaan adigu aad markaa ahayn adiga yaa kugu yidhi kani oromo ahaa horta rofesor cabdisalaan oo aabihiina ka mid ahaa dadka qoraalka sameeyey afka oromada marka iminku ninka oromadii hadlaya miyaad fahmaysaa ha iyo maya miyaad fahmaysaa adigu wad afkan aan ku hadlayo waa ayaa soo bedelaya iminka afkan aan ku hadlayo 800 900 sannadood ka hor ereyga soomaaliga samaaluu ka yimi barbaariyaa la odhan jiray afkan aan ku hadlayo macalinka waxbara ee ardayda afkaa barana baraa la odhan jiray dadkii markay soomaalii isu bedeleen ee somaalihii 900kii somaali ay isu yimaadeen ayuu noqday af soomaaliu noqday afkii soomaaliga somaalaha afkii somaaluhu noqday laakiin magac afkaygan anoo ku hadlayaa baru ahaa oo waxaa imanaya dee in wax cadayma imanaya markaad wax diidayso dee daliil baa lagaa doonaya iyo wax la cuskado waxaan halkaas hadday inaga marto dooda inaga yar baydhaysa su-aashaad weydiisay waxahayd maxaad ku daraysaa maxaad kusoo kordhinaysa wixii aan kusoo darayay waa tan dood iyo maaha muran waa aniga aqoontayda maxaad kusoo kordhinaysaa baa intan xagga qoridda cabdigood markaan xagga qoridda ka hadalno qoridda afka soomaaliga lama qorin 2007-kii siduu cabdialgala sheegay taasaynu baahanay ka waranta qof bil aadan oo wax murani ma jiraan saddexdan markaad haysato dadka aada u sheegto saddexdan labadan ribood united nation ka iska le iyagu kan waa guddidii markii af soomaaliga yidhaahdeen waanu qornay caalamka kale ay ka ogaadeen yacni ka dalbadeen inay yimaadaan niman expert ihi oo ku jiray guusha derviski oo ahaa ninka afafka adduunka markaa ugu wanaagsanaa riboodkii ay qoreen iyo waxay qoreen weeyaanoo riboot kale ay ka qoreen labadaba united nationka iska leh waxay caddaynayaan kaliyarle xilligii la qoray buuggan iminka halkan aynu ku hayno waxaan doonayaa inaad akhrido labadaa layna ugu sarreeya fadlan maya waxaan doonayaa inaad ku tuswaxay inoo sheegi doonaawaxaad inoo ebal waxbaan ku tusayaa aan ku caddaynaya af soomaaliga 1972 la qorin buugga 1956 baa la qoray
مسجل على البقري لحية كنتكي حتى داخل ده وفرتني مكعين قرنه يجري سبيير هاي قد قديم فرتني نقرن إني مكيه هل كان كقري أيه كاكو قرن وحير أو ديفرنت أبي لا هذا فعبد سلام وحتى هل مياد مرايد هاي ستها فالحل بيت شنو آخري نكي بوقت قبي وسيدي دي قرن نبى بريق أدين كبكوري مركزو بوقتي آد وحماتي ومدو بدن بوقتي أوكي أخلي سيدة الصومالي موافقة ميرو قدر الأخير مركز الصومالي من 1950 كسبر كبوغة كصوب حي انتبو قرنا بوغة واحدة إلى هذا حكمة صومالي واحد قرين مسجلة وحق قرين 1956 وحق قرين هي أفكا عبد السلام مسجلة الأخرية هي إمك وحن كو عطيني أفكو 1956 إنه مسكر على كهر دي بوك قرية ما كان فرط قرية 1952 بقرية فرط الصومالي لكن عبدي قو عبدي هدام حال لوغو أستي سبتتو وحال لوغو أستي وميركي يقوه رئيسي وطن كصومالي كان نقان قصي أول يلي فرطاس عيانو قاضاني نواغو أنكي دولة دو قادي مويانا ملا بقرية فرطا عبد السلام با تاريخ داكو هيا عبد السلام السود عبد الشاغي 56 ويكون ريبو ابو قربوك الله ونحرس 72 محل وقاستي محل وقاستي ابو شاغي هاي ميكروفون ودنا وصمري اينو كبلوني ماشا وهي هي ان مركه وراء فرار بدن لا فرار بدن قفر اسكو دغي عربي با كميدا اف اف سوماري كرو ان اهين فلاتينيو ايا كميدا ها دبيتن لحدن كي ايا لا اسكو ياري سجال إيو كنتم كي أيا وحصوغ ريد دبيشي على كوتيع ريدة دبيت حمر أيا شو ديار النسي وحكس عودي مكان على بعض أيا إسكو عي فر إسماعيل اللي نادو إيو فر اللي نادو وما أذكي ما كدره يا ترى القرية يترى القرية وهكذا تبى تتيبا واحد ويورتي سابر آدي آدي مت آدي آدي حم ودتك أي سقوري بدار قصدي هذا مش ده كوسي ودنه وها إنك هوري ما نيا تري باتوين كي حرية ده أي إنك هوري استعجزة واحد أنا إنه بالارينه وأنا قبلاه ده أنا قرشينه تبى ترى واحد لوجي يا ركودي وآبا كميدي هاي أي حمر لوجي يروح لي رسومان لأن ده إنه ويرنه 1958-59 كيبو حمر تيجي مركا حالك تجيبوا أركي، بقول أركي بقول أركي دبعت ده ما يستاهل. إسكت أفلق قراءة، إلى يجي إسكت شيء ده رو يجي دبعت ويري. هذا كله كله. لكن لو كنت بعرف سمي، كنت لما كنت سمي، أيا لحد كذي مدحوني يقول رئيس سوماليا. هذا رد الله إسمان. كنت سمي. سجال كنتيا. أيا لسمي. سجال كي كنت ده بالي الفريستا، وإن أت سنة كنتي أفكير القرينها سمي صار. هذا هو. وقتي بيكو يا كم إذا ها مركا دتكاسي يا شيء إيش ما يجيب كيرديبا كم إذا شرط شعبا كم إذا بروفيسور حاج جنون ليه هذا كم إذا واحد كم إذا خليف سعودي وحوين مسحاتي إسماعيل قلاب وسوق تشيرمان ياسين اسمه يوسف نوحها ممبر محمد سليمان نوحها محمد سليمان ولا نشري لذنة دكتور إبراهيم حاشي خليف سعودي مصطفى الشيخ حسن شيرتها مع حسين الشيخ أحمد كدرة يوسف ميغاك سمترو سكرتيرها سيال كافود بهايم سيال كافود مركي أي إيش فلسطين أدون اللي يلا بعلى بدري وحيسوس عارين شرقي أنت عارين أفضل من شرقي بيسوس عارين وقوق بدور الله عافك تدبي تبغى قدر بقولين سي بروفيشنال أو علمية أي أودتشيين markii baa la fasaxay oo la yiri nin walba waxa aad hayso afkaad hayso keen markii la keenay 17 kii sharci ay qoreen ayaa la marsiyay markii la marsiyay nin walba la yiri afkii aad doonaysay halkaas uu istaago bal dadka saa u sharxayso u sharra adigu 17 kii qodob raaya Soomaaligan la qoreey wuxuu yeeshay 15 qodob oo faa'iido laba qodob buu ka yaraaday wixii kale way ka wada hooseeyeen laakiin ka maalinta ayaa lagu dhawaaqay intoodi boo wada saaxay ريبورك بي قد بيان دولة دي مركا قادر عده اي او قد بيان مار على علي مركي اللي قد بيان اي ادقار كبعي ماشي اوها كوبي اللي حدن كي
لاتين كيما يلاهدين ولاتين برتن قوقرية ولاتين مكا هدي عدلية هو القوري هرتن عدة قوتي واسقال كارين واي هاي يوسف شاعر كوني يسقال بقولي لبيو تدباتن كي او كنتن سنة كسوريتي او كواستيسن إن القوري ما لن تعصيف كسو مالك ما حيكو تميد ياسا كميدها دادك يقرأ حرب الانياء أرت إري أنكو حوتشيو، كعامكو، إما كده مركز الحصة يروح عليها ضو حيابي هو وين يوقف طيف في الصومالي قوي، واحد لوجو حصة يا لحدن كي مركي دولة دي ما ضل قاطي، أرت حمر بقى وحكي سعتي ضاد أفكر نوع الوغر الهاي، وغير كم يسوعن ضاد أص، حمر كنتم كده لحدن كي تمسوا نقص مع مرهوسات بحيستي، وحنك آخر يبوق أو قري شريف صالح قدوميه قدتي قدوم بيسه كانت شريط كسب واحد شرته حمرة طليان اللي بقر الشري أيام نو اللي برأي جيسه أفق ودون يو اللي بقر فرت الصومالي إسمانية ذا عربي ذا ساسا دودا ساسعتي دود يو ساس عتبة جبن مدي تيمي كبرلمان كي أيام أسوة شدي حكومة دي فرت الصومالي اللي قر لا بيرد بك بعدي شون واحد لما يدوب يسومها شو رأي كودي دي مركها بشي سجالات بمرها aya barnaamijku soo jeedi dabadeedna wasiirki waxbarashada oo garaad cali aha ayaa xukuumadu u dirtay tiri markaas 9 kan xubnood buu magacaabay wasiirki garaad cali ilaahay oo naxariista dhamaantood rag dhimay halka ma ka bilaabantay way socotay intii dawladihii sibilka ahaa ay jireen shacabka ahaa way socotay kaanku markuu yimi halka qodo buu sameeyay kaanku kaanku waxaan maray October 3rd ayaa baa yahay ولكن كاخري لي هادو تكتدي طول موني وحلي اكتوبر تي صدحات اي ماشي قبسلين كعانكو كوبيا اللي باتن كيدي مالت اللي حسيي ايام الحوين السياد بري كل دواقي ان دولد قادة تيفر تلاتينك وحل يسكو هي مرك اقوب بدني كتاك نانا وحيا هاي تيابين وقادنين قول مركا عربي سيدتي قول عثمانية سيدتي قول لاتينك سيدتي مركا andarwiski iyo saddexda xubnood ee UNESCO soo dirtay shan iyo lix ka soo dirtay UNESCO oo tiri ka caawiyay Soomaalida fasay marka iyaguna report koodi markay soo saareen waxay yiraahdeen Soomaalida mushkilada haysata waxa weeye isku diidananta farti la qaadan lahaa mushkilada haysata waa taabeen kaanku taasu meeshii ka saaray waliba kaanku wuxuu ku yiri gudiyadii go'aanka dawladda ah لكن قد رأي جين. فرت لاتين لقوا قرار دولة دا. دولة دا قان كلامي كعام كورة هذه. لكن قد يدا حكورة هذه رأي جين هذه السيد الله تعالى نوك هنا. لكن قان كأنه قاضنا هنا هذا نقان كنا هاي. أنا جاي نشرت. قان كنا كقاعد هنا. مركا. حلو مركا أو كورة واقعي. محل بيوت دوات كيلو ليه هاي والله قرية في الصومالي. وكورة واقستي مدحوينه إلى مدحوينه سكاد كم سنة مركا. مدحوينه أكتوبر تبي كورة واقعي إلا قاتي. oo dawladdu isla qaadatay in farta Soomaaliya lagu qoro Muuse Galaal uu soo saaray laatiin waxyaabaha uu eegayna waxyaabaha ugu weyni marka laga yimaado murankan la isku hayo faraha waxyaabaha la eegay ugu weynaa waxa kamid ahaa qalabkii markaa la haystay haday tabalkii tahay haday madbacadihii tahay haday wixii oo dhan ayaa leh hadaan carabi imka qaadanana kama guuri karo waxaan isticmaalayna ismaaliyana kama guuri karo meelaha ay u cuskadeen markay sheegayaan aya taasina kamid ahay sidaas aa loogu astaynaya marka ee kaanku farta qoristooda way ka horeysay way dadkii markaasi laakin go'aanki iyo soo saaristi labadiiba iyaga yeeshay iyagu dhawaa qorama yahayne waana kaga dhabeeyano de markiba farti waa la qoray hadaba waxaad noo sheegtaa in dadkii markaasi bilaabay qorida intaynaan qorida ka tagin ha aan mid kugu sii daro way cad markii dawladdu ay go'aanka gaadhay waxaan dhaw jeer Cabdisalaam taariikhdiisa Yuusufna idin sheegay in laga doodayo farta taynu qaadano bugaartu dhan ay ku taala horta halka wayna ogaataan labadiin wariyaha sheegaya in farta qorneyd ee laga doodayo tidee baa la qaataa marka waxaad halka ka garan kartaa in farta 27kii de ka horeysay oo 6kii ka horeysay oo dad lagu soo murmayay far qorantee baa la qaataa فروه وين قرنايات؟ نوري توم بهن سما. سديد توم فرود بهن. سديد توم فرود بهاين. مركز فر ولا بوي قرنايات. هرت مركز سومالي بوي قرنا. هالك هواي تسلف عن تيم بقى في الأيام. مركز سديد تلقى توم به. تلقى تلقى دقن جليا. أم بنتي سبتو توجي وسياد بركو جوليس. وها قاعد.
وأنا سين دونا واحد لأن يرد أنا قلت بيها لكن حسين دونا قولت موسى قولت واحد مغلس دودة عبد إيو عبد السلام إيو يوسف ما هذه السنة دودة سوي كعب حد هذه فرتنا نوحان أو أركا إن الهرجلي لبيه تدواتن كي إيه أنا لقرين إن فرتنا لقري أف كنتن كي كوني سقال بقولي كنتن كي مركا إن أنا فرتنا أنا أهين إن أنا فرتنا أهين فر لقري لبيه تدواتن كي أي تهاي فر الهرجلي إن لقرا أول دورتي فرتي لاتين كهاي كوني سقال بقولي لوري كنتن كي بوجا لقو قري وح كله يعني جاي لم وقتها إن أي فرق بدنو إلا تشديد يو توان فرود إسبر بريا عيا وحقد درا إن السياسة دي صعقة شيء ماشي والخص بي إن لغو قرف فر فرها كمدة ومركز دت كي دولة مركز أوتلينا إن حوك فرت أكو مرسيان محل جفا يدي قردة أفك صومالي وما ديو ده ما أنا بقولك بس ديت بقولك بس ياسر وحبي وده قرار وحي دوريا ويسوق قد بيان لكن وياك قدودي هل كان واحد نفسي سن؟ أو أصلاً يا هيو بات والجوس ويكو سكرني متشتر مرينا. واش عبد بس تودي مركا ويوسف خب حنا يعني رادين أقعد بتوما. وحلاقة فائدة كلية إن أضمن تعدنا حاشاه ستة أنا الحاشاه ستة أنا الحاشاه يستوي حياة الكود هل إني إنه قريه وفائدة الكود إلا مركو هربا يعني أفكو حكم دي هي يعني إن معوين كجوا وإنه إلهي وآدم هسي. أفكو واحد كو جراني سإله اللي جوجو شيء جي إنه إلهي تروه نبيجو كموس وجود بنين عليه الصلاة والسلام إلكترو كموس وجود بنين أفكي سو إلهي كو جبراي يتوحيد كيس صدق يتمك سنو ده جهري هرت تعاي تعاي إلهي نوح كل أفعاله بجو أيان أضور أنا إيج ما كأنه أفكي هاي هرت النمعه وحجود بس أفكي وينه الحين قريدي شيء حد يلا قرينا وحن كبابا أنا جهرت قريدنا لقري إني هرت فائدة إنه تعاي عبد السلام باشا جيتا وحن كلو قبا قريد العاد قرتي اياد مركا دوني سلوقت كلا اناد برتين كو كلا دوي كرايسا قريد عاد افكاغي قرتي قريد العاد قرتي وحي ريبتي انتاس او اما تاريخ النقطة اما سوغان النقطة اما مراحل امد سو مرتي النقطون بريغي هوري قرمي جيرين oo ku tiri ku teelay soo gudbin jiray ba maanta archive-ka inoo wada yaala oo dib loo raacayaa markii intii afka la qoray ka dambo oo dadaysa samaynta tuuxii ka dambeeyay wax laga yaabo almost wixii dhacay la wada hayo ama ay warqad ku qornaadeen ama buu ku qornaadeen waa faa'iidada ugu weyn nolosha inaga soo luntay kumanaan kun oo sanado ama milyoona sanadood ee ahayd in gabay la isugu gudbiyo ayaa maanta iyagu xaasi ah de technology-da casriga maanta waxay ku wada jiraan ba flash marka horta wixii ugu weynaa ee laga faa'iido ay laga faa'iiday oo ummad dhanba taariikhdeedii nolosheedii iyo dhaqan dhaqaaleedii dhigatay oo fariisisatay oo qoraal ku heshay marka waxaan qabaan ugu faa'iido badan baa laga helay waay yusuf su'aashaas mid kale oo ku raacinaya ninka qoradu way isbedeshay oo waba la soo gaagaabiyay erayadii bal iyadoo taana nooga warramaysid tan kale faa'iidadana noo sheeg anigu faa'iidada waxaan ku koobi lahaa adduunyada afba fura aqoontana afba qora dhaqankana afba sida aasaarta duug iyo taariikhda aadmiga afku udub dhaxaad iyo aqalkooda weeyaan ummadana hankeediyo ilbixeeda weeyaan ubadkana asluubti iyo aayahooda weeyaan anigu afka intaas aan sa antiriyeban yaan ku daray haddii la saado faa'iidooyinka uu leeyahay waa jiraan dad dhinac kale ka eego oo yiraahda dib u dhac buu inagu keenay qoraalka af Soomaali dad baa iyaguna aragtida qaba laakiin aan waxan qabaa inuu horumar iyo faa'iido inoo keenay siyaad barheen uu xuseeynay markuu ka hadlay afka wuxuu yiri in gunnimo afeed afkaagu ba ka saari kartaa buu yiri erigaas uu isticmaalay oo taariikhda ku qoran gunnimo waxaan kaga bixi karaa buu yiri afkeena oo aynu qorro yahay maxaad ku soo kordhin kartaa dood horta doodu in badan waxba anagu ka faa'iidnay caawadaan dhalinyarnahayo in af Soomaaliga aan la qorin 27-kii ay ka horeysay oo ahayd qoraal noocayn qaadana ayaa horta aqoonta noo kordhay oran kara dhinac hadan ka yareeyo imanka inkastoo aan ardayda wax u dhigaan waxba ka weynay madahan islaagnahay maadada suugaanta ayaan muddo doonki dambe dhigi jiray dib weyn baan kala kulantay aniga ardayga markaan salaahan maansada
أما جبيجي أبان هبل وتيري عن أشرح حياه كله أو إريجي وحوق هذا نيا مد محاي لغة كلين لغة مد إن بدل ما يسلك هذا نينا حوشة أو محاي أن حد أنا كفادي سنة عاو فرصة دم أيان مع سيرك هذا أيان كتشي دين هالكلام أو أيان أبان ورسمه وشيء جيو وكنت الماما ما يقف وكالين تيجي نقول شرو ولا يهاي الماما هي رد رشة معلا واحد حقول شيء كريسا إنه إلى هاي شرو وأفكا جمعت oo een hadii af adeegsigii Soomaaligu ka baxay meeshana in yaani ad ergisada dhigaab waran yaa calashan aad ka amahanayso aqoontii kale wuxuuri abtirsiinadaadiyo isirkiyo abkaagiyo waxaan hay astaantu dadku kugu aqoonsado waxaan hay afkaagi waxaan hay afkaaraha cudur lagu abqaaliyo xarkiyo u fiirsiga codka lagu aalooso garashada ugaaska aniga aroorshee mar hadaan abaarsado kasmad iyo aqoonta arado basaaso ergesada dhigaabad ilbaxnimo ka dhowrta waxaan ahay afkaagi waxaan ahay afkarashada udubkay ku joogtiyo dood iyo amaantiyo arartiyo tusaale dariiqiyo ilaalah kaska oodan loo maro waxaan ahay afkaagi dhalkii adooga halka lagu ilaashay ugaxdiisu taaliyo waxaan ahay ardaagi ubadkiyo barbaartaba looga ood rogaayo lagu abani lagu ababinaayo ashiiye asluubtiye iidaanka diintii inuu jiro Ilaahay erey loogu sheegayo inta ku amaarada halka lagu ogaan karo waxaan ay afkaaga waynu ognahay xaaladeeda laba akadeemi ba ka jira mid geeska Afrika oo dhameeyay oo agaleeyado Djibouti lagu dhisay tii Ilaahayna ka qayb galay geeska Afrika Soomaalida la hoodan iyo midii hore ee akadeemigi hore labadaas ka jira jigjiga inta ay noo jirta afka waxa uu leeyahay xafiisyo iyo meelo dhan oo ka shaqeeya Puntland way leedahay afka hadaan dawladdi soo galin oo dhaqaale la gelin yani dadku waa wax weyn u sameyn kara laakiin saddex jir afar jir aan isku dayna inaanu meelo furro oo sameyna afka laakiin waxa ka hor imanaya culays aanad qaadi karin ba ka hor imanaya afka lagu sheegayo waa ba ta jaaxa ka dhraasa shadaa gafaqa kalamna wa haya a e i o u a e i o u afka la qoray waa inta horta hamoodin ina fur qoray afka way lahayd dumadu laakiin qoraalka isugu hada si aan adigana in yaro ka maqan idin siiyo umada afloomi qorintii waxa la qoray shibaniye shaqal afka adduunka oo dhimina waa shibaniye shaqal intaas imika markaan ilaahdo sorry intii nagaraynaysa mooyaane afar islaamood markaan sorry ka ilaahdo way yaabayeen tolo inuu muxuu ka dhawaajiyay saayo oo iyo laba rayay ana waan leeyahay afkayga way ku jirtaa laakiin waxa la qoraya waa dawaaq horta afka lagu sheegayo waa dawaaq dan Ethiopian kamiyad leeyahay melihid iyagu way qorteen waxaad ogaataa dawaaqan aynu isla garanayno iga raalaho markaan hadda wad garanaysa wallahi wani ka si gar halu buuri laakiin sorry haddana hada garan maysid because ummad 14000 oo kilometer xagga ka xigta ayaa iyaguna sorry wax u yaqaan dhawaaq iga raaliho horta waxa la qoray waa dhawaaq dhawaaqidii hadaba halkay ka yimaan daama muhiim ku yahay waxaan is weydiin horta inuu ka tagno horta afka aynu fahanno ha qoraalka iyo afka aynu kala fahanno hadaan ku ilaahdo adoo halkaas soo tagal maanta laba xaraf ayay dibnahaygu sameeyaan af Soomaali xaruf saddexaad ma sameeyaan ba'ya ma hadii aad isku qabato dibnaha aad kala qaadan ma oran karaysid yaciyo jaawa gowsahaygana ayaa laba carabkayga yacni waynaad garataa horta dhawaaqa aan anigu leeyahay Soomaaligu leeyahay dhawaaqaygii baan qoray ninba maalintu wuxuu nin jabaraa wuxuu nin jarmalaaba wuxuu qoray buugo ayn aflatini halkan imika waxaan ku qoray waxaan doonayaa oof carabiya haddaan imika yidhaahdo waxaan doonayaa de dhawaaqii af Soomaaligu baan ereyada carabiga ha ku qorin mooyaan af af baan qorin laakiin afkan qoraya waa inuu noqdaa kanaan ku hadlayo horta macnahayga fahan waaga kow maya afku muxuu qaybsamaa afuu madal makana taba socotaa af waa inuu garanaa horta su'aalaha halka aad weyn naga weydiinaysaa waxay tahay ee u baahan ummadu inay wax fahanto maxay ummadu ay u qoladay lagu hadli weyday waa meelaha ugu dambeeya maxay dawladdu wax uga qabowday waa meelaha ugu dambeeya afka yaa qoray waxa ka horeeya afkani muxuu yahay horta Soomaaligu muxuu kaga duwan yahay afka Soomaaligu meel Cabdi Kaalin ma qoraa af Soomaaligi baan doonayaa inaan ku sharxo markaas qoraalkiisa imanaysa
أفكني محيوية محيوية أدوك في دويها وان كويت سيمبل إكسامبل بانكو سينية الدنيا ده أولنا في فرق القيمة يعني ما يقول عيال هذا القيمة يعني ما يقول عيالك وانت سميسة سنتينس كأما تدع وين يتدع يأرق سمية لابد صدق هذا أمك أنا جي عبد سلام يوسف فايدين من النجو بان لايح النجو الدنيا واحد داري ما كان لقط تبتان النجو ما يقول عيالك النجو لين هذا الدنيا كمالها إمسا سنتينس بقاطع سدوه كلا بحورت أفك ما كان دوني سو إن قرال كيس ما كان أفك فانتو أي قرال كيس فهم إذا كدي بعد معنيه سنة فهم إذا لكن تن دولة ال أمريكا مقرصة أيوه لأن يردن دب أيوه أف سوماليا معنيه سنة قران مايان هل كوكي من قران مايان إلا لكن سوما هذا إلا برا إلا إن ما هل كوكي من قران مايان إلا برا سوما ما يو يقانا إيوة إلا وشيء جاوي حي إلا وكل شيء هو يدي بوصل دكتين يري هذا كيس مانتا تام عذاني شهذه يبيان تام عذر دعوة قرني أرتجع صدع أيك ميسن إنك يين ترى في إنجليزي بيحكوا برانيا af ingiriis di markuu ka yimaadana in ingiriis ku hadlayo way yiri af soomaaliyana wax lagu ma dhigin ilmihi wala lagu gooyay af soomaali ingiriisigiina ma yaqaano af soomaaligiina ma ugu dhigan shahaadana wuxuu haystaa wadanka kuuriya south korea la ilaahda saddexdii waxay ugu horeeyay ay maanta nuclear ku gaareen waxay ahayd qodobka koowaad in ardaygu afkiisa wax ku dhigto waye inta dadkaaga ka taqaana ayuun ba diintana ka baraneysa aqoonta ilaahayna ka baraneysa ilmina ka baraneysa afkalana ka baraneysa afkaaga marka aad taqaano ayaad afkale inta aad ka taqaana baran kareysa ilmina inta afkaaga ka taqaanu bad baran kareysa waa gaad ayaa ahayn abdi waa ku soo noqonaya microphone aan maxamed maxamud xogay ku xigeenka wacay gelinta wacid inta maxaad ku dar lahaydeen maxamed aan bismillaah arrahmaan arrahiim horta salaamu alaykum dhamaantood salaamaya salaanka baadi markii aan maqlay in la qabanayo debate kan dooda soo xiliga la qoray Soomaaliga iyo sanadkiis horta laba qodob baan u midan u waasaa marka horeba buug waxa jiray qoraalkiisii aan waday oo research ah waay buugaas wuxuu ku saabsan yahay luqad Soomaaliga waay anaga fiilkayga waa siyaasad iyo waxyaabo kale weeyaan halkan wuxuu iga soo galay fiilkan wuxuu iga soo galay Soomaaliga wuxuu iga soo galay solution kii loo raadinayay dhibaato Soomaalida haysata deetana halkii loo raadin lahaa Soomaalidu wax soo galay afki waaba alxamdulillaah dii Yusuf Shaacir iyo yak fadhiyaan iyo xaqiiqo iyo Cabsalaan iyo God wadadkii doonays lahayn tum hayweeyay way iyaga hadhow su'aashan wadiin doona laakiin intan su'aashada galin waxaan doonayaa in yar inaan sharaxo luqadda Soomaaligu qoraalkiisa marka laga yimaado qoraalka xilgi la qoray marka laga yimaado doodiisa wuxuu faa'iido leeyahay Soomaaliga laftirkiisa adduunyada languages ba jira research-ka waxa kamid ahaan baarnay Afrika marka loo eego gabigeeda luqadaheegu inay tahay dib dhaca Afrika ku dhaca ay tahay kamid tahay luqadahooga vocabulary-ga Soomaaliga iyo Soomaalidu kamid tahay Afrikaanka kamid tahay East Africa waa horumar laanta qodob kale isna xusaya qodobkan xusaya waxa weeyaan luqada Soomaaligu culimadeen oo abaarida ku ila jooga Yusuf Shaacir gabayad iyo maasadu tariyo iyo abaarida ka waweynaba adduunyada meel laga xuso male waxaan ku dhigana jaamacadaha iyo iskuulada primary gees ee kadriga lagu dhigay carruurta waa history kaan niman kale carab ay sameeyeen amba lagoona way dhoo ay dhoo kale waxa weeyaan ay dhoo jeed bunkaas wataan oo tiirgiisa lagu dhigaya culimadeenu Sheikh Maxamed Darir iyo Mustafa iyo culimada ugu waaweyn Soomaalida isku soo geegibiga ugu hal nin oo saameyn ku leh adduunka ma jiro inta Soomaali marka laga tago Soomaalidu kuma lahaa sudays iyo xaramka joogan saameyn bay ugu leeyahay waa marka ma waxad leedahay luqad Soomaaliga laftirkeeda ku sheegay marka dib dhaca ugu weyn horta dib dhaca ugu weyn horta afka laftirkiisa qoraalka marka laga tagaa qoraal yaan isku qabsan ba bal waa kan qoraalku xuray goodo xuray faa'iido ino leeyay boqolkiiba boqol faa'iidadu leeyahay maanta aan ka dhaxlaya qoraalkii aan qorayay wuxuu ku tilmaamay labada qoraalka buu ku tilmaamay maxaa loo qor waaytan iyo 72 kadib waa qoraal baa la qorayay hal buug oo aan dhaxlo oo adduunkan laga isticmaalo aan turjumo ma haya ma hayade waxba ma qorade marka waxa weeye afka soo shahayta Mas'ud Abdul Rashid waxaan ku darayaa vocabulary-ga wax sababtan ku sheegay sababta aanu ana ma yaso afka laftirkiisa ayaana dabray waxaan kula afka bila faa'iida sababtu bila faa'iida ku sheegay aan ku raaciyo wuxuu bila faa'iida u yahay vocabulary-ga la adeegsanayo adduunka u adeegsanayo ayaa aad u yar
waxay laga faayido dhaxal gala aan noo sheega abdi horta qofku inuu aaraartiisa gudbiya maxuma laakiin waa su'aashi igu naxdinta badnayd intii aan noola anigu inin dhalinyaro oo yidhi cilmi baan leeyahay afaan hooyadiina lahay aabihiina lahayn ha laga guuro afaan baran doona nin kale ka baranayo ummadayda aan baro caqligaa horta ninay ku jirto waa iiku inuu haduu ingiriisda ilmaha yaree dhashay maaf ingiriis bay hooyadii siday u bari kartaa haddii laga guuro nin kale luqadiisii baan tayadii kaga doorsanaya adduunka xitaa qofka ugu yar ee ku hadla hadalkan heesaha soomaalida rage nigeria laga hadlo ayaan af kala doonteen ilaahayna isaga ummadda sidan u kala dhisaan gareeya inay afafkan kula hadlaan laakiin nin maanta yidhi af ingiriis af cariban af soomaali ka doorsanaya mustaqbalka ummaddana ah waxyaabaha cajaayibka waa debate doodaadii waa dhiibatay af soomaaliga waxaa laga faa'iiday afka ingiriisiga waxaa ku jira wax badan oo ilaahay kasoo horjeeda dhaqan badan oo inankani aanu arag aanu garanaynin ingiriisiga muu dhex tegin dad af ingiriisi ku hadlayena oo afka dhaladka alena muu dhex tegine subxaanaka ya cadiim waxyaabaha afka laga faa'iiday baan kuu sheegayaa afkaygu labada nafu ku ordayay buu ka ballaaran yahay isa maxaa ka yimaada xarafraaca eeg inuu ilaahay qaafiyeed afkayganu sameeyey aanay cid lahayn maxaa ka yimaada ilmo il ilmo soo xarafraac maaha dhig maxaa ka yimaada dhukay san maxaa ka yimaada carab maxaa ka yimaada calyo can maxaa ka yimaada candhuuf af maxaa ka yimaada afkan aan ku hadlaayo bal hadda aqoontaa eeg waan ku caayay waad cadhootay waad ciishootay haddaa xarafka raac col baynu noqonay waynu colownaydee cadaa waynu noqonay col baan ku geliyey waa wadca omos oon abaar tawaawac tiiraanyi tiihaal intuu baran lahaa af ingiriisi magacaagi muxuu ahaa dero maxamed maxamed waxaa fiican inuu af soomaaligiisa barto muu dooneen wax kale bali dhegayso oo ingiriisida wax laga faa'iiday baan kuu sheegaya wuxuu ku yidhi maadaama oo dibudhac mooyaane maadaama abwaanadeenii aanay gabayadoodii iyo maasooyinkoodaculimadeeni adduunkaa laga aqaaniga waxyiguma soo degine markuu intiisa leekaa waxaan baranaya afkayga isagu laakiin afkiisii muu baran af kaluu isleeyahay bro wuxuu ku baranayaana waa afkanu ku hadlaya hadoogow eeg hadda ummadda maxaad baraysaa marka af nin kale oo uu bartay waad mahadsan tahay yuusuf baynu gudbinaynaa cabdisalaam baynu dhegeysanayna marka la leeyahay inanku wuxuu ka hadlayaa wixiini caalamka saamayn kuma leh laynagamana yaqaan shiikheeni gabyaageeni siyaasigeeni adduunyadii garan mayso leanna maxaa yeelay afkeenni baan gaadhsiisnayn adduunyadii soo ma eedda markaa ma afkaa leh mise inagaa leh yuusuf anigu taa umaan fahmin afkeenni un adduunyada gaadhay anigaa ka mid aniga wiilish assembly baa laygu casumay waa wiilish waa kaadif luqadaha adduunkaa doodayay that is the good question soomaalidu may jirina markaan waan usoo diray kilibkiidhigso haye 211 siidka aba fadhiisto kugu dambeeya ah number 2 baan kaga imi kuma faano inanka aqoon fara badan baa ka dhiman number 2 luqadan carabid iyo ingiriisid u sheegay safka ilamay fadhiyina way iga dambeeyeen sacabka utumade hal erey oo kale aan ku gabagabaynaya anigu hal erey baan ku gabagabaynaya buuggaa soo saaraysaan
تلو باهي واي عبد السلام لو غبنينا ما كان تلو باهي سؤالها انه سو غاغابيا سؤال مهم ويدي خبرتها سيدكنا فوق فايده اوكي هورتو مركي كوباد واحد كو دريا اري كومنا والكي محمد ناكلي واحد جعلينا واحد كلا فايده واحد هلكنا نميد ان واحد ليرا هدا هورتو مركي كوباد هدي لا دوني ان امد ميل لغا سارو اما لا تيرترو مركي كوباد واحد لغا سومر افكا يا دقانكا تكوبات هدين وينو أفين يسكو فهمنا أنا يوسف شاعر يو إن يو والك عبد قاد يا سليمان ها عبد سلام مشري سو وح أينو كتير صنع وح إنه كتير صنع طورنا وح د ننكل وح قرتي تها سبب تينو مركا وح نقوم ده إنفلوسر ضد الله سامي أو ده بس على ضد 1972 كوني سقال بقولي يا تطبعتني الله بدل الشيء كسمالي قال قري دولت بإنفلوس كريسي إمباورينك إنفورسمنت كوكوسا ميسي لقاتي ليس لقاتي هب قرالك إيه هب قرالك ليس لقاتي تحس والله قد سارتت كي لها ويهوس بدي ما أنت إني كيسي ها لا ما حسوا دولته ما حسوا لا ما شيءه يا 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 دت كي صح وحلا شيءه إن دولتي كان كيسيات بري أي قرتي هذا لا ما حسين محل رقف كي كان يريجا قف كي كان يهب قرالك ليس كو هستي كي لقاتي لا ما حسين تبدا سؤال شيء دانو قال يا حوي دولة دينو دور إنتلك أي كل هذاي إني نو إيه محله ده أي سامي صو يوسف ما مره رأي ناس شيء جاي يمكنه كوكو عليني يوسف هم بلا بلا ها أنا قرر أقولك أفكر لو دولة هلا وشيء ده وده قال لك اليوم أفر بقوله مليون أي ميزانية دي مخلي بس كريه هاي أفر بقوله مليون وح أفك أبو تشيري ده ما تشيري سؤالش عن هيا وحويان وحنا هاي نندل نراء أو حلقة في القرية حليدي كده مسيك دبر شيء سوغان تجعل دوني ينوبرتو ودن كانوا كده حشرو ده سومالي ده بحنا نقطة مالك استوى ودن كان سومالي ده دكتي وشوغنا هادو غير مجاله أو حتى ده مجاله نشوغا وميجي مكمل تري مجاله نشوغا بورد كستو سومارو يحاسيس كستو أركو يتيفي كستو داودو يعاري كستو أركو يوميل كستو أركبه لوقت كلكو قرنت هاي هيان هاي نكيرنا عصوان هاي إن أفكي سنة تعل مركب وحن ويدين يا هل سؤاله أنا نقولي نوع عدل ليلين وحن دوني هل سؤاله لو ين ويديو وحويان وحن هيقف وآمن وهرادن دوني يا هل كيو كبران لها أفك أتجلها أكهرين لها إمك أتجلها مركب وحن دوني أبلينا أيت المانتان ما دام ودك يوهل كهاتين واي واد ما هتسمت هاي هنا أيت المانتانو عام عنها مالي شكتانو يتهذان هل كاسال قبرتا سيدا ورالك الشيء جاي مصطفى وسهر دو فافت رقم كيو عيقلين تو وابور مالك قرن إنه بور مالك قرن هذا معلم مصطفى يسوع أنا مو كم إذا عيدت كا حتى إذا عدى إن تفيق قرن كوحكو دوبي سوغان كو دوبي وحويا بريور معناها مسؤولية أو بدنا وحلاس يا ووحكرة ما هي السوغان أنا ما أنا رك هذا هذا جودها كشيء مكوز هذا دين ما دليله يو لكن هذا يمكن جودها واحد هذا جودها كشو أو أتلا إيه تلماما ماشي مهرس تلمات من دوريا هدي وحكو تبى تريا هدي أريج عند قاد متبان دورينا أفهم كديتو هدي أي سحى يقول شغان يقول أنا هالكاوي يعني هدي كلو أريج رينه هدي كلو أريج رينه وحلا ماي هدي كلو أريج رينه وحلا oo abuuranki wali mid kale waa ku daraya ma wali ba aqooyanka dhalinyaro wali ba may demay waa su'aal labaad way aqooyanka wadanka markan meeshay ma hadoo inaan wax buux kala taga qurxan way aqooyanka wadanka waa kamid ah ilaa iyo maxaan ku leey su'aashada waa la fahmay taada labada gudub waxa uu ilaa jaamacad wadankan wax ku soo bariyay wadankayga jaamacadihi ma jirto meel luqadii lagu halkeeba lagu hagaaga luqada lagu barta u dhig mikrofoonka soo waqtigu ma haysid قالوا بني قرية ما يجي ما كرتها أنا كتب مامي أنا كبر عيادي دي سوما دونان إلا تلمامات هبا تلمان توما ها هاد حتى جي وحلو حي جبي يسوع هذا وحلو حي جبي كوجو ترى سوما درج الإنترنت ده برضه ما هو ما أنت ولا السؤال شو بدو يدسي جوابي ما بيلي دوني سدم بركة سوما دوني سن بلا دقة كاي واي هو ما أنت أنا جاي كارو ba iyo moyo
سؤال شئ إنك أحنا فهمينا إنه شخصياً سوق حدونه إني يعني ميل ما شرته لو جوه هجاك كرار رقم كي أفكي سجانتي. دوا و وسعر ده سهرت ده كم كحابن. وميزانية بيدا كقاعدتها. وحلي هذا وسعر ده ورفاف أنت رقم كي يوعي قال أنت. أنا بروح أروح سويت شيء دي. وسعر ده أنا رقم كهلاقة سوتشر. وسعر ده حبر شذا أنا ميل يروح أكدم يا ينكم كعامل هلاقة سوتشر. لا بد أنت اللي سجيو. هل يهدو أكاديميكا أفكا دقنكا سوغانتا علميكا فانكا وحاسونا على سرعي لكن هذا ما يلا يقوها قاقم دادكي دادكي وحقارتك هاي دادكي سوغانيان كان انت اللي سوغي يري او دياشي يوردن لكن دا همورن هاي نقل لنا هذا الكوى كو صوضا هذا الكوى كو صوضا هذا الكوى كو صوضا يا سدامو سدام سدامو وانكو صورة رجلا رجلا دون يسوع هاي هاي قلت حقلين رجلا دون سهل كسر كيريس سوقوا يوسف رجلا دون يسوع هل يدوم أربعة هل كاسات كيري لهاي تذكر دون يسوع هل كل جين لها إيش قدر ودوا هاي لكن هذا ما هل كاسين بقول الله لوجو هجاج إما كم تشرتو وهجاج سؤال أكله أبله الناس قالوا أبله هالسينية waa mahad sintii dhamaan tiimba ee horta anigu laba kooban baan wataa mid waxaan oranayaa walaalkay maxamed ee hoos fadhiya waxaan leeyahay horta inagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed waxaanu leenahay af Soomaaliyeed afkeena hadii ayna ku faarin anigu waxaan ogsoonahay qofka bilaadanka waxa uu ku faana waxa uu leeyahay inteena soo qof maanta isku maynaan imaadneen hadii ayna is afgaraneen waayo oo ah de wax Cabdirashiid kale ii oranayaa waxa weeyaan afkarad oo af Soomaali Soomaa walaalkii maxamed waxaan leeyahay markuu af Soomaaliga ka tagno afka kale inuu qaadanayno adiga kugu bas taas waa iga taa in talabaad kale in horta wadankan imika majority dhalinyarta ugu badan dadkeenii waaweyna ee afkan markii hore wadan dad waxaynu ahayn asalkoodi asal raacoodi kasoo jeedo midii dadkeenii waaweyna ee afka runtii run ahaantii inta badnayd hayeen way si dabar gaaya hadoo mid ba taala anigu imika shakhsiyan markan awoogi erey ka maqlo oo erey igu yiraahdo halkii ereyga aan u baadi dooni lahaa ama qaamuuskii ereygaasi wuxuu ahaan lahaa aan ka soo ogaan lama haysto oo ereygi meel aan u asraaco oo niraahdo walaahi ereyga hadan awoogi xataa weydiin kari waayo halku ereygaasi ka yimi muxuu yahay jawaabtiisu ma garan karo hadoo muhiimada taala waxa ay tahay intaynu runtii leenahay afkeenii xilligaas la qoray xilligaas u ahaa horta ajendada doodeenay maanta hayd inayna ka baxnaa in ma runtii ma jeecin laakiin muhiimadeenu miyaan ahayn in aynu ku dadaalo sidii aynu qaamuus u sameyn lahayn aynu ugu noqono af Soomaaligaan isla raaciiso ma jiraan hablaha kale ino soo kooban hal su'aalun baa weydiin lahaa anu maanta dad dhalinyaro ahay Soomaaha social media isticmaala social media isticmaal leh waxa jira erayo la soo koobo waxa example kugu filan kale salaam aleekum wa aleekum salaam oo kale anuu ilmahan dhalo ilmuhu si dhalo seeban uga dhaadhicinay inuu waxna Soomaali yahay oo af Soomaali yahay markuu saddex xaraf la soo taabiyo ma Soomaali caadiga aan loo isticmaalahay waad maasanta en waan waru Ahmed ay dadka aan tii mikrofoonka qaadan bay muhiimada seenahay okay waxaan qaba hal su'aal su'aashaydaas waxay tahay waxaan ognahay inuu wada kala lahjad duwan inaga Soomaaliya ay inuu Djibouti Soomaaliya Soomaaliya wada lahjad kala duwanahay waxa raa markaa afkeena Soomaaligu lahjadu ku qoran yahay horta waxaan afeef ka dhigan waxaan afeef ka dhiganaya ninkii loorin jiray Mikafil wuxuu ahaa tiyariskiisa waxa ku qoran ninkaas wuxuu yiri diinta iyo bargi sanshariga uu jiray qarniga uu jiray ninkaas wuxuu yiri diinta iyo siyaasadu way iska leesabaan ay yiri dadkii baa kacay war diintii siyaasadda halka la saari guur dadna waa lagu qeyliyay maanta tiyariskiisa waa la qaato diintii siyaasadda waa kala saaray aragtidiisi ayaa la kala saaray ay maanta diintii oo ku wante reer galbeedka oo maanta kala saaray anigu hadalkaan leeyahay kulli marba soo bixiyo day waa fikrad aan qabo luqadda Soomaaliga in laga guuro dib badan bay nagu haysa Cabdirashid dib badan bay nagu haysa Djibouti maanta Djibouti waa jarkeen aad buu leeyahay bintu waa amazing laakiin Djibouti oo kale imka tusaale Djibouti maanta luqadda Soomaaliga waa qaliil 10 sano kadibna way ka baxsa anuu luqadda ku bedelayaa la yahay lagu bedelana waxa weeyaan
warbal dib hal isku noqdo halaga tasho tala qara halaga yeesho maadaama Soomaaliga mushkilad inagu noqday anta soo jeedan waagaag intaana banalka u iiman intaana banalka su'aalaha inuu soo dhameeyna si u diibay nuqadeenu afkay ku qorantay ku tiraan balahjintay ku qorantay farta Soomaaligu midana waa afkii weeye lagu hadlay midana waxa weeye qoraal qoraalku wuxuu ku fadhiyaa wixii la qoray ee ay markaa nimankii iyo cidii qortay siday u qoreen ayay ku fadhidaa naxway leedahay miisaan bay leedahay culaysyo waaweyn bay leedahay waxyaalaha inaan taaban caawa ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah naxwihii lagu qoray halkee baynu ilaa ilaa adkee baynu naqaanaa waa la kala saaray markii la qoray waxaa kelmadda xaggeynu tagnaa ya ama maxaad tidhi innagu waxaynu dhahnaa haddana Soomaaliland adib reer maxaa tidhi ya markaad Puntland tagto hadda maxuu yidhi markaad ka tagtay aad xamar tagto xaw yidhi ya isla baraadiriga oo isla xamara waxay dhahday waxaa i tiri ya markaad ka tagtay aad kismaayo tagto afkaraba noqonaysa wax kale noqonaysa intee ka kooyday ama intee intee maxaa tiri marka markii la kala soocay boqolkiiba sideetan dadku waa waxay isla garanayaan ya marka halkee lagu lahjaday lagu bays gareeyay waxaa lagu bays gareeyay fari mata guriga mise tacaabka meel waliba waxay leedahay far guri oo intaa meesha wada joogta ay isugu afgaranayso waxaa la yidhi ha laysu daayo qoraalka marka la qoray nacwihiisii la fadhiisiyo mid un baa noqonaysa hadda waxaan kaga soo qaaday ingiriiska ingiriisku waxay leeyihiin scotch Welsh iyo Irish iyo English soomaa af carabiga ayaan ku sheegayaa af carabiga waa 324 dal oo carabiga ku hadlaa jiraan kowdi qaar baa af carabiga laysu tarjumaa hadda wallahi qaar baa laysu tarjumaa oo aan garanaynin afka kale sida wax lagu yidhaahdo maxay wax isku fahmaan say isku fahmaan waa qoraalka ya marka far guri taaban mayna inagu kowdi waxaynu taabanaynaa luqada carabiga adeer berigii aadan cabdullaahi xasan markii qoraalka la dejinayay xaaladda laga dooday dadku shacabku ma diideen oo ma idhaahdeen luqadan laatiiniga diin la-aanta inaga daaya soo taas ma jirto haddaba luqadan qoraalkeyga laatiiniga mar heer galbeed baa dabada ka wadayn qaabka loo qoro luqada carabiga laga baxo si ay diinteenii saameyn ay ugu yeelato oo dadkiini ay kitaabkiina u fahmi waayaan qoraalkii kitaabka maadaama luqad carabiga wax ku qori jirin su-aasha labaad oo baahan waxa weeyaan ma lahayn 18 waxaa lasoo bandhigay qoraal far 18kii far xageen ugu tegi karaayoon maanta hidahaygii iyo dhaqankaygii aanu soo eegan karaa anigoo maanta dhashay 90-yadii taasina waa su-aasha labaad su-aasha saddexaad waxa weye waxaan jecel inaan wax qoro dhadhadan baan wax weydiiya waxna wax qorista la barto qoristii hadda jeer waxaa laygu xidhaa wax akhrin iyo wax qoris badan anigoo habkii dadkii ay u qoreen aan raacayo ma haysanaa shaqaladii iminka cabreygu imila buu leeyahay qofkii luqadda naxwaadoo ka tag haddana imilaa baa la soo dhisaa imilahan waa maxay habka aad wax u qoriso adigu maanta waxaan rabaa maanta waa la isku daraya speech buu leeyahay inaad u biyaanaysaan jeclahay halka qaabkiibaa dhalinyarta loogu samayn karaa inay wax qorkeegu u wanaagsanaada maadaama social media dhinaca ka qabsada dadkii waqtiga aadan cabdulla cismaan joogay fikraddii ay ka qabeen markii lasoo afdhigay blatinka maxay ka yidhahdeen waxyaalihii laga yidhi ee meesha laysku dilay ee laysku afgaran waayo waxaa ka mid ahaa laatiinku waa laadiin wey ayay ahayd waa loo isticmaalay markaa dad baa isticmaalayay oo iyagu kala ahaa amuur gooniya si aan loo qorin afkan etoodii carabida ahayd ama mid kale loo qoro ha waa la eegay intooda badanina markaad eegto 18-ka 6 baa ahaa 7 ahaa af carabi ilaa iyo waxa la socday meesha ugu dambeysa af carabigeennii iyo qoraalkeennii markii uu galay diintii eede ayaa waxaa kasoo baxay fikraddii aan ku sheegayay kulahaa marka la laban laabo diinteennii buu wax yeelayay qoristii hadda kitaab af soomaali ku qoran miyaan arag soo ma jiro dee laguma qori karayn waayo markaad bedesho
وحي تابريسا وحي مانسا كلمة ديبا كلمة خلدة نغريسا عدم بجتا أبار محيستا كلمة كيني لغة صومالي ماي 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 تر سيدان تر أي نقري أيا بوعيسا أيا كبوع أيا بوعيسا انت يدي بدأت مكي لا يسمي سامي مكي لا يسمي سامي أيا واحد بطي تا أفك فرتن لاتينكو إنا يبوحينا يسو وأنا اللي باتوه إنا يالانينين منافع بدنا أيالا ليسو كوي كراء أما عربي هنغطو أما وحكرا هنغطو واقع نسمع هنغطو هاي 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 عبد القودنو صفر هورتا ما إنا يسو يجيهين لاتينك سينان يان لاتيني نو قد إميكا عينا قادة سيدي دي ما يقل يسو A B C D E F G بالله يلا هذا تين أنا بقى تأتحا خادة بالله يلا هذا إما قرال كإنا يسو إكادان مش أف لاتيني يون قاتي دواقة مية سالح وكال مية وحن كوري دواقة عن دواقة يو بقى مركا هذا يسوك بي بي أورانيا أقى مركا هذا إيه بي أورانيا هورت ميت كليل فهم الدنيا دا إلهي أنا عربي أحي دادك عربتا أحي الدنيا دا إلهي عقي حقي مكرايسو تين ما يديشو عربي دينا دا إيه كريميسو إن أنا عربي أحي نتواني أكو تسايه عربي دينا دا مكرايسو بان كوري أكو تأفكنين سبيشلي هاي هذا ما مركي نقرامري أنا حواك الله ودقوه كصوب حيو مسين تنكور وريج إن أفكني أود عبد سلاني يوم يسفين وش يجي دليل يردينا وقت جاء أي ما يدري دليل يردينا صالح ما إلى دقون تي براتان أف سومالي جي براتان إمي كمان كويدينا يا واحد شراء كتشد جوري كصوب ما همش عروت أكو صوب براتو انتظيو كديك إن مدخينه كي نبى كلمة جرو على يلا هذا جرانية جرو maya waxaan idin tusayay leedan afka horta aqoon u lahayn roodida in yar jir weeyo luuxda in yar jir weeyo afka lagu soo barto guriga hoostiisa ma la garanaysan horta waxaan idin leeyahay in afka baabiinin ama meel kale gelin warba horta afka barta oo dadkiidi ka waawayna doonaa ilyas wasin ilyas salaam alaykum ilyas salaam alaykum ilyas qodob koobaad afkeena soomaaliga de anagu yaraantii markii waxaan filaya qolwan kalwiga yariyay أنا وسول كمان فندقنا شرناي وانا لو يرين شري سوامالك أنا وجلس كا ونا يا بوق عمل الله بوق عند من شرناي مركها واحد كسامر وقف ويرانتي وصارك تاف سوامالك هادو لباتوين ككهاري ما ليا حل بوه ليا لكن هادو قف ويرانتي أنا واف سوامالك صار دكان أت بيقعد كان سامر كاف سوامالك ينو معلقها الله ينو قرستي معلقات كاتو تاسواتها مركها ده حل كان والله اللي كرايو ده دي وسارة دن الشيء جسان أي سكولة ده تبغو عليا أرضي ده والله بريكلا hadii yaraanti la barano qof marku weynaado way ku fududaanaysaa taas waa taa qodob kale baad waxaan jecelahay inaan bal idin bidhaamiyo waxaan ahaardaydi qurbaha wax ku soo baratay marka maxamed waa aniga saaxiibannahay ninkaasi waxaan u yara tilmaamayaan marka qurbaha tarto waxaad arkaysaa luqadaadu halkay ku geeyso ayuun baad wax ku baran kartaa luqadaadu haday hooseyso luqadan kale wax lagu dhigayo aad wax badan ka faa'iid maysid waxaan tagay dal channel la yiraahdo oo waa wadanka dunida ugu tirada badan leh iyagoo ugu tira badan oo aqoontiina maanta ay noqon halkay gaareen haddana waxay wax ku bartaan ilaa jaamacad waa luqadooda anagu markaan u tagnay iyagii baa luqadda ingiriisiga wax nagu dhigay luqadda ingiriisiga iyagu ma laha qof aan luqadiisa wax ku dhigayo waxaad garanaysaa in wax badan aan ka faa'iideyn laakiin marka isku daydana luqadda chiniiska barato oo dabeedna galaasida chiniiska wax ku dhaqaato wax badan ma ka faa'iideysaa sababtoo ah waa luqadiisi wax badan ku faasiinaya marka waxaan leeyahay walaalkay maxamed maadaama uu lahaayeen labada luqadda Soomaaliga laga too luqad kale aanu qaadano taa waxaan u arkaa waa dhibaato weyn oo ka fiirsiba u baahan tahay waxa u baahan tahay ardayda imika soo koreysa inaga hadii nagu dhacday dhamaantiin ta kuwan soo kacay imika soo koraya in xalka loo helo dabeedna wax la baro taas waa taa qodobka saddexaad aan ku soo gabagabeynayo waxa weeyaan waa luqadeen waa sida ay sheegeen imika abwaan Yuusuf Shaaciir iyo Cabdigo taa waxay sheegeen inuu hodan yahay haduu hodan yahay waxa la doonayaan ardayda in la tuso practice lagu tuso inuu hodan yahay laakiin hadii afkun lagu dhawaaqo leeyda waa hodan oo ardaygina uu yiraahdo wallahi luqada ingiriiska ay dhaanta taa dhibaato ku noqonaysa marka waxaan ku soo gabagabeynayaa ardaydan Soomaaliyeed ee soo kacaysa ee ilaa imika deeshan dalbaamada jira inaga Soomaali ahaan ta wax badan baabana af Soomaali ku hadlana luqada imika Djibouti oo ka soo qaado ta way ku adag tahay af Soomaaliga
kiini oo kala tagto sabaaxiliba badan ku hadla qoladan jijiga iyaguna waa digaarkay iskama soo guurin laakiin waan la barin waan la barin marka waxaan ku soo gabagabeenayaa luqada waxaan ku soo gabagabeenayaa luqada ardaydeena hal labo هل كمان قال لك بدي واد ما تصل هاي قولي بينو سوق بينينا ان وحان حوجين يا دودا اي عبد القودي قبان ان شيخ مصطفى خطبتك دغيستي مروري قربان تغي و خ دنيرتي سومااليد قربها جوجت عيد حو شيكت لهي marka waxaan la yaab Soomaali guma liito laakiin inaga ayaa liidana shakhsi ahaan bulshay inaga liidana waa afwaki weersan ma si soo qaadin kale waa ilmaha yar ee dhashay ugu ma sheegay sida af carabiga iyo ingiriisi toona inuu ilaahay jiro af Soomaali bigu sheegay aniga hooyadii aqoon nacasi ku soo anqaray guriga markaan joogi oo wax walba igu soo sheegtay ma garanaysaa marka af Soomaali guma liito inaga ayaa liidana baan leeyahay af Soomaali guma liito waan la qaba afkeenu inuu horto cilmi yeel isku ma hayo aan wax isla fahanno afkeenu inuu cilmi yahay aniga intina halka fadhiday cid kala toona umuran kama keenayso inuu hooday yahay cid kama keenayso gaawi hadhub gaal dhiil soomaaha erey qura 10 magac u garanaysa soomaa wado dariiqo helin dhabo soomaa toobiye waxa soo inuu hooday yahay cid isku ma hayso laakiin qodob ba muhiim ah waxa weeyaan iyay tahay inankaas wuxuu ka hadlay walaalkay in iyalka iyo dhalinyarada iyo carruurta la baro waa runtii aanu dalku ma soo koobay markii horena waan ka hadlay waxaan idhi warda inkastoo wadanka geeyiga Soomaalidu leedahay hadoo fiirso geeyiga Soomaalidu leedahay waa halkan cabdi go'd ka kulaanay mikley gurigeeyu ka geeyiga Soomaalida ininka joogay aan idhigu mitelayaan ka hadlay waxa weeyaan iyay tahay halkaa iyay tahay inay macaankan iyo hodantinimadan iyo naxwahan ay gaarsiiso oo ay doorkiisa tahay ومسؤوليتها قبي ما تسن بس سؤال شنو قبل قبل يحل كيفي انه مرينا عبد القود حالك يا واحد راعينا سؤال شغف اني حالك يقبو اني كان ضيقا يا اني كان ضيقا واي يا انك واي الا ما انت واحد دون يا ان اوركودا باد وانا باد واي اني كان وساسي ابسولوتلي وحال امد هورتغينا ايتا اني كاير وحو قومي هاف سومالي ميل لوو تغنا ما هيو dibaatooduna aniga ma aha kana ma haa waxaan nin ku socdo wax xukuumada meesha taala inay ka fikirto in aan ka yari halkii uu ka doonan lahaa waxa uu doonayo anigu urkiisan baan ana kululeeyay ana ka soo saartay waxan waana taa doonayeen la qabto in aan ka yari sidii aan baahi u tiri lahaa hadaan waayo sida ninku uu afka ka guuraya example kuba waa intan hadii kan la qabtiri waayo oo ninkanu doorto iyo kan mu hayo wasaaradda tacliinta iyo futuud iyo fataad kan u haya hadii ay ina ka yar maanta af Soomaaligiisi ku qancin waayeen sida kanu ka guuraya waa example ka kaliya caawa ka helay halka waa sidii afadhiyaan ba waa hadduu kan wuxuu doonayo waayo sida kanu fogaanaya laakiin hadduu kan helo kan uu soo noqonayaa waa afkiisi kan naftigiisu wuxuu u ciishooday in uu afki uga baxaya wax kale maaha waa aayad darada xukuumadda Soomaaliland 23 sanadood miyey yartahay 23 sanadood miyey yartahay ayaynu ku soconaa laakiin markaan ka hadlayno dhulka Soomaalida Islaanahay way is dhaamaan way is tana aqul li dadow meelaha kala dhab sida Yusuf Shaac sheegay academy ba ka jira laakiin tan laad ka aqul li dadow af ingiriisi aanay gaareynin bi caruurti kaga wadiyay shahaadad wal dhibaatada in kan hal eego iyo ninkii halku gaaray waxa aad gaadaad dad ma hadsan tahay adba labadiinba ma hadsan tihiin salaam bin halkii dambe aan ku soo qortay halka gabadhii ma maranaa ismaqalno halkii bin maranaa gabadhii Cabdisalaam hadii hadu xumaado dhaqankaaga hidaaga iyo afkaago aad dadk mas'uul ka ahay waa waalidiin ya waa dadka waaweyn waa dadka weelka inta la dhaariya waa dadka weeye dawladdu waxay qaban karaysaa waa financial inay dhiri gariso inay xisabto inay sharci ku sameeyso inay waa inay source ki bixiso laakiin dadka ay tahay inay saxaan waa dadka waaweynaa okay ka wadi dadka waaweyna ma shee qaar kooda ka baxeen waa hadal waxay tahay way dabar go'aya ma dadku ma dabar go'o ya waxa daba go'a xoolaha iyo marka dadku waa madaan waa dhitaar marka dadku ma daba go'o tan labaad ee aan ku khatimayay aan doonayaa beesheer ku soo qoro afkan Soomaaliga waxa la qoray 1956 kun sagaal boqol konton iyo lixdii baa la qoray inta joogtaanaha maqasho dadkan daawanayaan waxaan jeclahay inay ka maqlaan oo ay dhegeystaan maxamed waa ka gudbay ma arinta waxaan ka fanaa arinta xusbi ma aha af xusbi kuma hadlayaa imika waa aqoontayda waan ku hadlayaa
dadkan qoraya research-ka qoraya anoo dad kale oo aniga ila midowna oo fikirkan la qaba ma aha xusbi aniga ku xusbi ma taagna history-ga Soomaali markii dib ugu noqoto taariikh Soomaalida gabayadeed balunka abwaana halkan fadhiya gabayadeed dib ugu noqo imika la iska dayreeriyay wixii la isku tirin jiray wali lama hayo gabay munaafacaad u leh Soomaalida oo dhiri gelin motivation oo maanta ay ku dhaqmaan maanta lama hayo way way horta aan ku soo koob gabagabagtay waan gabagabeynaya way su'aashadii la igama jawaabay ee culimadeena saameyn kuma leh dunida wax soo saarna kuma lihiin Soomaaliguna kaalin kaga ma jira adduunka aan ka guurno luqad kale aan guurno horta mid inaan ku inaan uga fakar duwan yahay dela isku lama yaabo qofka raayigiisa sidoo kale anagu xoorkayno isaguna si ka duwan inuu xoorko way laakiin kalmad baan ku oranayaa oo debriyahan waxa jira anuu dhowr meelood oo aan ka idiye dowlimaad ku socda diinta iyo dhaqanka labadaba ha in ummada laga saaro xayndaabka oo diintina ku waleeyay ilaahay ma jiraa yimi dhaqankiina iyo afkiina isna waxa ku socda dowlimaad marka taasna iyo na dareenkeeda ay leedahay waana iko waniga caawa gole aan joogay waligaa oo la yiraahdo af Soomaaliga halaga ku way aniga way ku waan ku sheegayaa horumar iyo sida caalamku u fakarayo iyo xagga gabayo badan oo munaafacaad leh ay Soomaalidu leedahay munaafacaad ka weyn ma jiro laba qolo dilaya oo isor fadhiyo laba coola in intu isdhex taagay gabay ku kala dareeriyay waxa kale horumarhi waa wax kale laakiin nafahab la badbaadiyo adduunka meel kale oo leh hadda soo hesho taariikhda dagaalka labaad adduunka milyan isba dhintay miyaa la helayaa nin Mareykan ama Ruush ahaayo intuu dagaalkii labaad isdhex taagay oo gabyay la kala dareeray miyaa la soo helayaa abaal aad u raacinaya qofka ahayn abaal waa geeraar caan oo talo culka George Leeson arabay buu buraxteeda ayuu laba reer oo isdilayahay kuwa horumarka gaaray bilyan iska iskamay dilan hadii dii aqli jiro dagaalkii labaad adduunka hadii imika aad aragto un TV iyo technology-da aanu la yaabno oo sarcada ay ugu ridaan ee inagana dadkeenii loo arko dad aan waligoodba waxba ba ahayn waa mushkilad taas waxaan oranayaa inanka anigu halka deewaan sheegayo afku deewa agoon imika erayada horaan u dhiri erayada tasoobiya afku inuu agoon yahay agoon ima afka haysato oo su'aal qaba raga le xukuumad boo baahay xukuumadu kaalin bay leedahay kaalinta kale waxa lay qoladiina saxaafada saxaafadu waa meelaha afka macallinka uu noqdo marba jirtay BBC-da la dhageysan jiray oo intaa soo eray ay ummada ku soo kordhin jirtay oo imika la isticmaalo oo imika maandoori oo kale iyo BBC af Soomaali ku soo kordhisay maantana content TV oo af Soomaali ku hadlaya oo iyaga afki wax yeelaya ayaa jira marka saxaafaduna waa qaybta labaad ee afka inay xal iska saarto iyana ay tahay qolada saddexaad waxa weeye de aqoonyahanka afka ku aftirsada rag baa jira de afka waa lagu takhasusay oo de maandooyinka la bartu kamid yahay lagu takhasusay ragaasina de iyagana xil baa saaran qolyaha iyaga dhaqanka iyo suugaanta xil baa saaran laakiin muhiimku waxa weeye waxaan oo dhan xukuumadda awooday leedahay waxa weeye way soo ururin kartaa iyada anagu ismeeli karade anuu markaa raado inaa go'd suukeenkeen caawa dad waxaan yahay hawl baan leeyahay laakiin xukuumadda waxay oranaysaa sida siyaad barre u yiri taasa la qaatay ugu dhawaaqday siyaad barre kacaanka inta lagu amaanaya waa go'aanka ay rideen Soomaaligana de inta aan ku hadlayno mooyna wax kale aqoon aanu leenay ma jirto intaasna cidna lagu meedan karo idinkuna dhamaantiin dadkeena hore af Soomaaliga qoreyna ilaahay wax naxariisto oo noo ducaynaa kaliya qof kale kaliya tana kama saarna xil ma saarna inagoo dhan weyna saarin xil afka Soomaaligana xil iska wada saarun baan leeyahay assalaamu calaykum waaye abdi baasina naa way ku gabagabeynaa aad iyo aad waxa jira barnaamijyo badan baa jira ayaynu ka samayn doonaa insha Allah halka leftigiisa ma barashada af Soomaaliga mise barashada cilmiyeed iyo baahinteeda barashada afka Soomaaliga inta aqoonta u leh inay dawladdu isu keento dawladduna markaa barashadii dadkii aqoonta u lahaa cilmigii ay keeneen ay baahiso horta halku waa intaa dadkii aqoonta u lahaa waa adiga arkay maanta mid walba intu laba erey meel ku soo qoraabo oraya waxbaan haya laakiin dadka ehelka u ah ee jeednahay anigu imika waxaan haya afar buug ismana amaanayo academically waxaan imika u soo bandhigi waayay dee ereyga waxaan qaatay naxwaha oranaya faltigay wii yala maan soo bandhigi waayo inanka galaaska fadhiya afar buug buu soo akhriyay baas tanis ereyga ingiriis lagu yidhaahdo anigu faltigay baan
ميت كلا نوح ولا تكتو تكتي ميت كلا نوح ولا دعدا تكتي ميت كلا نوح ولا تكتو دعدي أكتر وبس نسبة أفر تاسة أكتكيد أكاديمي كلين تلصي ما أنت إما كمل كنت إنجليز توني سنة نحو قرتو في إري كلو مبحني سنة في بعض أوراني سواي هديك العروتي بعد ما صوص إسا أكاديمي كلي هرت إن الله يسوي ما أنت علميا ما أقولك قرتي علميا أكتر علميا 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 يا أقولت عدي أول حيد أفسو مالك أنت مدار فريستو إني دلني رضا أصول دكتور دولة دنا أي باهنتي سيدوك سكسر إما كانوا واحد هاردي في الصومال أو كبر سيدوك سيدوك سوسيلا دوك سكسر أنا أقول لغة روسية كرنا ينبع واحد كجامعة فريسية لغة روسية واللي بأنتمي سبتك الله يرضو أحسبتك عدوك هو هذا النيف حنوصنا يو أنا تكرنا إني لكون الله الله إني دوينتي سيبان صوبرت مركي أن مشي تجي واحد عاوز هاللغة تيلي بالله تالله بين مشي يجيو لغة تيدي في الصومال أنت النيف كأقاني كمو أقول إنك روس كهيت شوينا كلي كيمي نيف كان إنت عن كأقانه إني كلي إيه أتعب كواحد دنور مركز حولها قيبين السد عافمات كود قيبين السد نير فيا